kulan ay isugu yimaadeen qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Edmonton ee galbeedka dalka Canada ayaa waxa ay uga soo horjeesteen mooshinka ka dhanka ah baarlamaanka Jubbaland oo ay wadaan qaar ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya warbixintaasi waxa ay noo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdullaahi Xasan oo ku sugan magaalada Edmonton xilli baarlamaanka dalka Soomaaliya wado mooshinka dhana dawlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee qurba jooga ee ku nool magaalada Edmonton ee galbeedka dalka Canada waxay isugu soo baxeen taageero ballaaran ay ku garab istaageen kuna diideen mooshinka ka dhanka ah Jubbaland kulankan oo ahaa mid aad loogu diiday mooshinka ay wadaan xubnaha baarlamaanka dawladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee iminka ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka soo qayb galay gabi ahaanba qurba joogta reer Alberta gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Edmonton iyo nawaaxigeeda oo soo buux dhaafiyey hool aad u ballaaran oo xafladda lagu qabtay. Hoolka ayaa waxaa lagu sharaxay gabi ahaanba alaabooyin ka turjumaya dhaqanka iyo diidaha Soomaaliyeed, waxaana goobta lagu dhajiyey sawir aad u ballaaran oo ay ka muuqdaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee dowladda Jubbaland sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka. Xafladdan ayaa waxaa lagu taageeray oo kale hadal dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dowladda Jubbaland Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe waad uga hor yimid mooshinka ka soconaya caasimadda Soomaaliya Muqdisho. Intii ay xafladdu socoteena waxaa khadka taleefanka ee magaalada Kismaayo soo galay afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo dadkii goobta fadhiyay uga mahad celiyey go'aanka wanaagsan ay qaateen iyo sida gebi ahaanba ay ula socdaan howlaha horumarineed iyo dhaqdhaqaaqyada lagu raadinaya nabadeyn guud oo ka dhalata gebi ahaanba dalka Soomaaliya ula socdaan qurba joogta Soomaalida kuwooda ku dhaqan dalka Canada gaar ahaana gobolka Alberta magaaladiisa Edmonton. xafladdan oo lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ayaa waxaa laga soo gudbiyey suugaan aad u ballaaran oo gebi ahaanba lagu naqdiyey mooshinada isdaba joog ah ee mar walba ka yimaada baarlamaanka dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo lagu tilmaamay kuwa garab maray gebi ahaanba isu dhoweynta shacabka Soomaaliyeed. bismillaahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. walaalayaal, markii ugu horreysa magacayga waxaa la yiraahdaa Axmed Maxamuud Ceynab. aniga ayaa maanta waxaan ahay xiriiryaha barnaamijkan. barnaamijkan ama xafladdan quruxda badan aan galabta isugu nimid waxaan ku taageeraynaa ama aan ugu hambalyeynaynaa ama aan gidigeen la garab istaagannahay heel iyo hoobo waa dhammaystirka dowlad goboleedka Jubbaland. marka hore waxaan salaamayaa marwooyinka iyo mudanayaasha ka soo qayb galay maanta xafladdan aadka u qiimaha badan ee lagu taageerahayo baarlamaanka Jubbaland ahanshihiisa loogana soo horjeedo mooshin ku sheega aan sharciga iyo constitutionka midna aan ku dhisnayn. waan ka soo horjeednaa, waan diidanahay mooshinka qayla quute loo bixiyey ragga isu soo abaabushay isku sheegahaya inay dowladdii federaalka ah ay matalaan. mooshinkaas waad ka wada dharagsan tihiin, wax in la ydiin sheego u baahan ma aha. waxaanu maanta halkan isugu imaanay oon xafladdan u abaabulay baa waxay tahay in aan Jubbaland aan garab taagannahay maamul goboleedka Jubbaland State inaan garab taagannahay heer iyo hoo, haddaanu nahay jaaliyadda North America gaar ahaan dalka Canada, in aanu si unanimously ah oo isku duuban aan uga soo horjeedno. waan diidnay mooshinka, koow waan diidnay, laba waan diidnay, saddex waan diidnay.
maxay mudan tahay marka Jubaland ay Soomaali ka mudan tahay ee talaabo qaadka ay sameysay ee misaliga ah ay ku mudan tahay in lagu amaano waayo waxay muujisay si geesi nambarna ugu dhaqantay wadadii lagu heshiyay ee ahayd aan ka baxno jajabnaanta iyo burburka iyo qabaailka aan u gudubno qaranimo anagoo raacayna dastuurka aan qorane ee ku meel gaarka ah isagoo waliba qabyo ah oo aan sharciyadiisa la dhameystirin bay waxay ku talagashay Jubaland inay ku talaabo qaado oo example u noqoto shacabka Soomaaliyeed ugu dhiraadaan inay hor u socdaan marka taas baan ku taageeraynaa taageeradaas siyaasadeed ka bacdi taageerooyinka kale to ku dheeran maay rag igu horeeyay waa ka hadlay waa mid ah ee wax qabad inaan anaga la nimaadno waxaan oga leexanayaa dhinaca dadka raba inay hor istaagaan oo nasiib darrada aan u arko aniga baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo aan filaynay inuu isaga wadada u xaaro isu imaashaha iyo wixii ka cufta Soomaaliya ee carduna inay kubcaan oo qaangaaraan inuu ka shaqeeyo ka shaqeynayo inuu ka shaqeeyo laga rabay oo looga baahnaa in haddii ay daliil iyo wax yaroo nusqaan ay soo baxaan uu toosiyo in uu maanta yiraahdo mowshin baan ka geynayaa horumarka ay gaartay Jubaland micnaheedu waxa weeye kuma faraxsanina inay soo fadhiid ahaata ayaanu rabnay inay qaan gaarto maanan rabin markay tallaabsatayna mowshin baan ka geynaynaa waa cambaaraynaynaa raallina ka malinbalinay annagoo ku hadlayna magaca shacabka Soomaaliyeed waxaadna gebi ahaanba barnaamijkaasoo buuxa ku daawan doontaan barnaamijkanaga toddobaadka iyo Toronto maxamed cabdulaahi xasan telefishinka caalamiga ee somali channel magaalada edmonton gobolka alberta ee galbeedka dalka canada